maamulka koonfur galbeed wasiir ka tirsan ayaa ku eedeeyay dawladda Soomaaliya inay ku lug leedahay amaan darida ka jirta meelo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena qoslaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Madobe Nuno Maxamed oo la hadlay TV-ga Kalsan xaruntiisa Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda amaan ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Madobe Nuno oo wax laga weydiiyay xaaladda amaan darri ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose ayaa hoosta ka hareeqay in amaanka gobolka Shabeellada Hoose aan la sugi karin inta ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay joogan gobolkaasi, isagoo ballan qaaday in dhawaan gobolka Shabeellada Hoose la keeni doono ciidamo gaar ah oo uu leeyahay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa sabab u ah waxa weeye nafiga deegaanka yaallo ayaa runtii ka maaragtay ka duwan gobollada kale ee dalka oo dhan ka duwan. Taasa horta sabab u ah in gobolka waxyeeladiisa ay badato oo cid waliba ay hunguriyeyso. Marka taas waay. Midda kale wuxuu u dhexeeyaa gobolka waxa weeye laba maamul dhexdooda ku jira, maamulka koonfur galbeed oo deegaanka oo dhan hoos yimaada iyo maamulkan dawladda federaalka ah oo runtii oo maaragtay saaran gobolka Shabeellada Hoose oo hogaamintiisa iyo xakamaynta dadka banaadirna gobolkan banaadirna runtii maaragtay dawladda federaalka ah ilaa hadda awood uma xakamayso ciidamadeeda inay xakamayso dadka maaragtay dhibaatada geysanaya inay xakamayso ka adkaato oo awood uma yeelan. Marka fatahaadda ay ku socoto waxa weeye horta gobolkan banaadir fatahaadda ku socotaa oo gobolkaasayto maaragtay waxyeelaynayso runtii haddii ciidan yahay, haddii tuug yahay, haddii maaragtay nin kale uu yahayba iyo nin damaacay ah kale hadduu yahayba. Marka saad og tahay ciidamo ayaa jiray oo fadhiya meesha maamula maaragtay meesha ka jira ashuura la qaadi jiray si arrimahan loo xaliyo darteed madaxweynihii federaalka iyo wasiiradiisii ciidankiisii iyo madaxweynihii koonfur galbeed iyo wasiiradiisii ayaa maaragtay booqasho ku tageen gobolka. Dhinaca kale wasiir Madobe ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo soo xulayo ergada dooranaysa gudoomiyaasha degmooyinka gobollada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool. Waa golo shacabi deegaan. Golahaas waxay ku kooban yihiin degmooyinka A iyo B ayaa loo kala saaray. Degmooyinka A-da ah waa caasimadaha gobollada 7 xubnood bay noqonayaan, degmooyinka B-dana 7 xubnood ayay noqonayaan. Waxaa lagu beesgareynayaa beelaha deegaanka ayaa lagu beesgareynayaa in ayaga marka u horeyso beel waliba loo qoondeeyo dadkii kasoo geli lahaa. Dadkaas marka u horeyso waa la soo xulayaa. Waxaa soo xulaya dadka deegaanka soo xulaya oo waxay ku soo xulayaan waxa weeye yaa mudan oo hoggaankan qaban kara ay ku soo xulayaan. Marka 20 xubnood marka la soo xulo oo la isugu keeno goobta waaye marka doorashada dhacayso waxaa loo diyaarinayaa sanduuq, waxaa loo diyaarinayaa guddi doorasho, waxaa loo diyaarinayaa sharciga doorashada. 20-koodi ayaa waxay iska dhex dooranayaan gudoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, saas ayaa doorashada ka imaanaysaa. Laakiin xulitaanka guud marka hore waxaa laga soo xulayaa shacbiga gudihiisii oo ganacsatadii dhexdeeda, aqoonyahanadii, maxaa la yidhaahdaa culimmadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo dadkaasaa lagu soo xulayaa xubnaha. Marka isla ayaga marka la isu keena ayaa isdooranaya. Marka doorashada saas ayay ku dhacaysaa. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada sida weyn ay ugu jirto ammaan darrida, mana jirto maxkamado u kala cadaalad fala shacab ku nool gobolkaasi, iyadoo wararka laga helayo gobolkaasi ay shaaca ka qaadayaan in shacab ku nool gobolka Shabeellada Hoose ay u dacwoodaan xarakada Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in arrintani ay ku soo aadayso xilli hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay wareegto ka soo saareen in aan loo dacwo karin xarakada Al-Shabaab islamarkaana ciddii lagu helo dowladdu ay tallaabo caad ka qaadi doonto. Waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qarnayo Shabaab, quudintooda, barbar istaaga, la xiriirka, la shaqaynta, niyad u dhisidda,
أما مورال ودسدا مركو ممنوع دولد سومال ممنوعي تري وحتى لابا الشرعي وافقسن لغاذا يعيد كستو أو الرضا أرقق حسدا أه وأقونستو مامل جرا عبد الساق هذا قسلاي كالسان تي في مقدشو.